cidanka dowladda federaalka soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka markii ay gudaha u galeen deegaanka caad oo ay muddo difaacayeen kooxda khawaarijta argagixisada al-shabaab maxay halkaasi ku arkeen godadkii kooxda khawaarijtu ay ka carareen oo lagu arkay dhacdooyin argagaxle iyo sidoo kaleete biyo baraag ku jira oo sumaysan ooay arkeen ciidanka sida gaarkaa u tababaran ee danab ayaan rabaa daawada inaan halkan kula wadaago xogahaasi oo dhammaystiran marka hore waxaan inka codsanayaa muuqaalka sheer gareeya oo meelfo gaarciiya qeybta kommantigana ku dhiibta aragtidiina ku aadan ciribtirka kooxda khawaarijta arxanka daran ee argagixisada al-shabaab aan ku bilaabay ciidanka geesiyaasha qaranka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa gudaha u galay deegaanka caad ee gobolka mudug oo istaraatiiji u ahed kooxda khawaarijta argagixisada al-shabaab waxayna halkaasi ciidanka qaranka iyo kuwa dadka deegaankuba ay ku arkeen dhacdooyin argagaxleh oo ku aadan kooxda khawaarijta argagixisada al-shabaab oo halkaasi ku sameeyey dhacdooyin aan horey loogu arag goobihii laga qabsaday waxaana ka mid ahaa dhacdooyinkaasi in baraag biyo ka buuxaan ay ku shubeen sun loogu tala galay in ay e ku dhibaateeyaan ciidanka deegaanka iyo kuwa qaranka hase haatee ciidanka danab ee sida gaarkaa u tababaran ayaa gebi ahaanba burburiyey baraagti ay biyuhu ku jireen amarna ku siiyey ciidanka deegaanka iyo kuwa qarankaba inaysan isticmaalin wax ay ka carareen kooxda kqawaarijta argagixisada al-shabaab haddii ay yihiin biyo iyo sidoo kaleete saanadba gebi ahaanna la gubo waxyaabaha ay halkaasi uga carareen kooxda khawaarijta arxanka daran ee argagixisada al-shabaab ciidanka deegaanka ayaa gudaha u galay guri ou ka deganaa cali maxamuud raagi cali dheere afhayeenkii kooxda khawaarijta arxanka daran ee argagixisada al-shabaab waxayna halkaasi ku arkeen baraag iyo sidoo kaleto god aada u dheer oo u ku dhuumaaleysanayay afhayeenka kooxda khawaarijta argagixisada al-shabaab sida ay u xaqiijiyaan ciidanka deegaanka iyo kuwa qaranka dadka deegaanka ku sugnaa oo sheegay in gurigani uu ahaa guri hooy u ahaa afhayeenkii kooxda khawaarijta argagixisada al-shabaab sidoo kaleetana halkaasi ay ku arkeen baraag aada u weyn ay ka buuxaan biyo iyo sidoo kaleeta agab caafimaad oo aada u tiro badan oo yaallay gurigiisa waxayna saraakiisha ciidanka xoogga dalka ay amreen in gabiyahaanba la gubo agabkaasi lagu arkay gurigii afhayeenkii kooxda khawaarijta argagixisada al-shabaab cali maxamuud raagi cali dheere sidoo kaleete ciidanku waxa ay sheegeen dhacdooyinka argagaxale ay gurigaasi ku arkeen inay ka ina mid yihiin dhaga dameer iyo sidoo kaleete madax dameer oo meel ku duugnaa kana mid ahaa guriga uu seexanayay afhayeenkii kooxda khawaarijta argagixisada al-shabaab waxayna ciidanka deegaankii kuwa qaranku ay ku tilmaameen dhacdooyin argagaxle ay ka mid yihiin sixiroolayaasha kooxda khawaarijta argagixisada al-shabaab oo halkaasi ku dhuumaalaysanayay hase ahaatee ka baxsaday markii ay maqleen geesiyaasha qaranka iyo kuwa dadka deegaanka oo qeybo ka mid a deegaanka caad gudaha u soo galay deegaanka caadna uu yahay deegaan aad bacaad u ah taasina ay keentay in kooxda khawaarijta arxanka daran ee argagixisada al-shabaab ay muddo halkaasi ka dagaalamaan hase ahaatee geesiyaasha qaranka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa u suurto gashay inay gudaha u galaan deegaanka caad ee gobolka mudug oo istaraatiiji u ahaa kooxda khawaarijta argagixisada al-shabaab halkaasina ay ku dhuumaalaysanayeen amiirro sare uu ka mid yahay afhayeenkii kooxda khawaarijta argagixisada al-shabaab al cali maxamuud raagi cali dheere oo si lama filaana halkaasi ugu dhuumaalaysanayay hase haatee dadka deegaanku ay xaqiijiyeen in hoyga lagu arkay dhacdooyinka argagaxle oo u degganaa afhayeenkii kooxda khawaarijta argagixisada al-shabaab cali maxamuud raagi cali dheere gobolka mudug waxaa casharo lamaylaawaana loogu dhigay kooxda khawaarijta argagixisada waxayna hadda gebi ahaanbay isaga baxeen qeybo badan oo ka mid ah deegaanno hoos yimaada deegaanka caad ee gobolka mudug maadaama ay difaacan waayeen deegaanka caad una adkaysan waayeen dhammacda rasaasta ciidanka deegaanka iyo kuwa qaranka taasina ay keentay in kooxdii khawaariijta argagixisada al-shabaab aruurtoodii iyo sidoo kaleeta haablahoodii iyo agabkii ay gebi ahaan isticmaalayeen <imitation> ay halkaasi iyagoo baxsadaa ka cararaan waxayna ciidanka qaranka iyo kuwa dadka deegaanku ay sheegeen inay sii daba joogaan firxadka kooxda khawaarijta arxanka daran iyadoona qaybo ka mid ah deegaana hoos yimaada deegaanka caad ay hadda ku qabteen dhagarqabayaal ka tirsan kooxda khawaarijta oo halkaasi ku dhuumaalaysanayay waxayna sheegeen ciidanka qaranku inay soo bandhigayaan dhagarqabayaasha gacanta looga dhigay kooxda khawaarijta argagixisada al-shabaab gobolka mudug waxa ay hadda uga sugan yihiin deegaano miiga ah oo hoos yimaado deegaanka caad waxayna sheegeen saraakiisha ciidanka xooga dalka in saacadaha foodda inagu su haya deegaanadaasi ay gacanta uga dhigi doonaan ciidanka huwanta isugu jira ciidanka deegaanka iyo kuwa qaranka waxa ayna sheegeen in firxadka kooxda khawaarijta argagixisada al-shabaab ee isaga cararay gobolka mudug ay gaareen gobolka galgaduud ee bartamaha dalka soomaaliya hase ahaatee dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayo qeybo kamid a gobolka galgaduud ee bartamaha dalka halkaas inay ka wadaan ciidanka deegaanka iyo kuwa qaranka gulif colaadeed oo ku aadan degmooyinka istaraatiijiga u ah kooxda khawaarijta ay uga sugan yihiin <imitation> gobolka galgaduud ay ka mid tahay degmada ceelbuur iyo galhareeri oo ah fariisin aada u weyn waxa ayna sheegeen ciidamada deegaanka iyo kuwa qaranku in saacadaha foodainagu soo haya guluf colaadeed oo xooggan uu ku wajahan degmooyinkaasi oo ka bilaaban doono bariga gobolka galgaduud ee bartamaha dalka soomaaliya halkaasina ay hadda ku sugan yihiin ciidanka deegaanka iyo kuwa qaranka oo doonaya inay qaadaan guluf colaadeed oo lagu ciribtirayo kooxdan arxanka daran ee dhiigmiiratada ah ee shacabka soomaaliyeed iyo diinka ummadda soomaaliyeed kusoo duushay si kastay ahataba gobolada dhexe ee bartamaha dalka soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka socday dagaalo lagu cirabtirayo kooxda arxanka daran ee argagixisada al-shabaab ayna hormuud i yihiin ciidanka deegaanka iyo kuwa qaranka waxaana gulo waaweyn laga gaaray dagaaladii ka socday gobolka mudug ee bartamaha dalka soomaaliya iyadoona halkaasi casharo lama ilaawaana loogu dhigay kooxda arxanka daran ee argagixisada al-shabaab iyadoona ciidanka deegaanka iyo kuwa qaranku ay agab milatari iyo sidoo kaleeta fariisimo istaraatiiji u ahaa kooxdan arxanka daran ee dhiigmiiratada ah kala wareegay qaybo ka mid ah gobolka mudug ciidanka huwanta ee isgarabsanaya ayaa waxa ay wacad ku mareen in gebi ahaanba gobolka mudug laga tirtirayo kooxda arxanka daran ee argagixisada al-shabaab sidoo kaleetana deegaanada iyo degmooyinka ay ku dhumaalaysanayeen gacantooda laga maroojiya haddana ay ku hareen laba deegaan oo hoos yimaada deegaanka caad ee gobolka mudug taasina ay tahay in laga ciribtiray gebi ahaanba gobolka mudug kooxda khawaarijta arxanka daran ee argagixisada al-shabaab afhayeenka kooxda khawaarijta ayaa la xaqiijiyey inuu gaaray degmada galhareeri ee gobolka galgaduud ee bartamaha dalka soomaaliya waxaana firxadka kooxdii khawaarijta arxanka darneed ee ka cararay gobolka mudug laga soo sheegayaa gobolka galgaduud ee bartamaha dalka soomaaliya waxa ayna sheegeen ciidanka qaranka iyo kuwa dadka deegaanka in marnaba aan looga hari doonin kooxda kawaariijta goob walba ay gabaad ka dhigtaan sidoo kaleetana gobolka galgaduud oo ka socdo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee lagu ciribtirayo kooxdan arxanka daranae argagixisada al-shabaab lana doonayo in lagu qabto degmooyinka istaraatiijiga ah ceelbuur iyo gal hareeri oy ku dhuumaalaysanayaan kooxda kaa